dugsiyada Nuruddin Schools. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ومع المستفى حمد عثمان وعشر كيني طبنات عشر رديني فون تري فيسيكس أرضيو وانك حسوسيني يعني. هاي لو بي سيكوان سيقال نمبر هدو يسوحي قال كانوا عشر كيني طبنات وي عشر كيني ورو حنو بلوني إنو كو قد جنا أينو كالاتكني كاتو ري أو سيريسكو أما سي آر أو waxaanu soo tilmaanay inuu ka koobay saddex qaybood, qayb la yiraahdo electron gun iyo qayb ah deflecting system oo X plate iyo Y plate ka ahayd iyo fluorescent screen. Casharkeena maanta wuxuu u badanayaa fluorescent screen-ka intiisa badan ama muraayada waxa ka soo baxaya shaashada la yiraahdo fluorescent screen. Marka waa sida loo isticmaalayo electroscope-ka, wixii result-kii ku soo baxay waa sida loo isticmaalayo. Marka title-keena why using cathode ray, title keenu why using cathode ray oscilloscope isticmaalka CRO ga waxa loo yaqaan. Okay, CRO ama cathode ray oscilloscope muqaalkaas uu leeyahay wuxuu leeyahay laba qaybood. Qayb waa shaashada, waa muraayada aad arkaysaan oo ah wixii natiijada ah ama result-ka ah ama muqaala muraayada laga arkayo oo muraayadaasi weeye. Qaybna waa qaybta function-ka ama ay noo shaqaynaysa. Marka qaybta shaqaynaysa nambara layna siiyey sida aad arkaysaan, sida number one, number two, number kastaba waxa uu qabanaya ayaan idin leer wadaagaya. Waxaan ku bilaabayaa number one ama nambarka koowaad. Muuqaalka halkaa kaaga soo baxa waa halka laga shido CRO, waa halka lagana shido lagana baktiyo. Marka waxaad leedahay number one ku waa power switch. Power switch waa halka laga shido. Shaqadiisu waa to switch on and off the oscilloscope. Waa inuu shido ama baktiyo oscilloscope-ka ama CRO-ga, inuu shido ama baktiyo. Way weli muuqaalkii oscilloscope-ka inoo hor yaalla shaashada uun eeg. Muuqaalka labaad ee kugu qoran tahay number 2. Number 2 waa ka weyn, kaas ayaa 2 ku ah. 2 waxa kugu dul qoran focus ayaa kugu qoran. Shaqada uu 2 ku qabanayo waxa weyn waa focus control baa la yiraahdaa. Shaqada 2 waxa la yiraahdaa focus control. Shaqadiisu waa to control the focus of the spot on the screen, inuu maamulo focus-ka spot-ka ama bright spot-ka ku sameysmaya muraayada ama screen-ka. Waxaanu hore u sheegnay cathode ray-ga halka screen-ka bright spot baa ku sameysmaya markay elektroonadu soo gaadhaan. Marka spot-kaasi waxa barta ku soo hagaajinayo focus-ka saaraya ama inuu barta uu ku soo dhacayo bright spot-ka halka laga maamulayo waa halka weyn. Waa switch-ka yar ayaa laga maamulayaa. Waa yahay ka sii soco number maxaan marayaa 3. Nambarka saddexaad ayaan marayaa. Maxaa kugu qoran intensity? Number 3 waa intensity. Intensity-gu wax kale ma aha ardayow. Intensity waa intensity controller, waa to control the brightness of the spot on the screen. Wuxuu maamulaa iftiinka spot-ka ee muraayada ama shaashada ku soo dhacaya ayuu maamulayaa. Marka barta intensity loo yaqaanaa waa wixii aynu naqaanay gridka, haddaad xasuusato gridka wixii aynu naqaanay weeyaan gridkii baa halkaa ku yaala. Brightness of the spot, iftiinka lambada soo gaadhaya muraayada ayuu ku maamulayaa.
وي وحن مريا قضبك أفراد بوينت نمبر فور أي نمرينا بوينت نمبر فور وحا كوكو قرن إكس بوزيشن با كوكو قرن سويج كالكا كده حيالة و إكس بوزيشن أما إكس أوفسيت نوالا إلاحة سوغنا نمبر فور و إكس أوفسيت نوالا إلاحة Move is the trace from side to side. Wa x plate is kiyo. Electrona di bay from side to side uda kachinaya. Wa halka marka la shido ay electrona du kola din a uda gaga yang kola din a. Horizontal deflection halka samayni siwi. Okay. Waxan maraya qodobka ardayo shanad. Point number five. Point number five is switch ka inoogu yaala waa y position waa switch ka yar ee y position waa y offset ama y plate ka halka laga maamulo way marka y offset na waa la yiraahdaa move is the trace vertically up and down waa halka trace ka yar ama electronada u dhaqaajiya up and down marka la doonayo electron beam inay u dhaqaaqdo kor iyo hoos waxa la shidaa y plate iska halka laga maamulo la yiraahdo y offset okay sii socon number 6 baynu maraynaa switch ka lixaad oo switch ka weyn halka ino yaala way switch ka weyn halka ino yaala waxa kugu dul qoran time bear diffusion if they are after word bear diffusion wa halka time base ka laga maamulayo time bear diffusion wa time base control time base ka halka laga maamulo way when we switch on the time base marka aynu shidno time base ka we are applying a sawtooth voltage to the x plate x plate ka aynu ku isticmaalna sawtooth voltage sawtooth voltage waxa la yiraahdaa ardayo hagaaga soo eeg marka la shido time base ka time base ku wuxuu soo beeyaa electronadu inay horizontal u dhaqaaqaan sawtooth oo ah time base ku kama helo dibadda xarig dibadda lama soo galiyo ama xarig dibadda lagu ma soo xiro ee internal voltage buu ka helaa oscilloscope ka sida daraadeed internal voltage kaasi hadii la yiraahdo sawira ama graph ku sameeya the wave voltage marna dhinacani uu yahay high potential mar dhinacani uu yahay high potential marka muqaal ahaan la isleeyahay voltage ka sawira muqaalkaas oo kala noqda waxa la yiraahdaa sawtooth voltage ama sawtooth voltage ayaa loo yaqaan marka time base ku waxa la yiraahdaa The time base moves the spot across the screen at constant speed. Time base moves the spot ke u dhaqaajinaya constant speed. Ayu ku dhaqaajinaya. Marka dadu fiirsato electronkaagu marna xagga right ku tagaya, marna left. Haddana right un buu ku noqonaya, haddana left. Marna midig buu soconaya, marna bidix ayuu soconaya. Mid kale time base ku waa halka hadhow tole time ka electronkaagu uu soconayo laga maamulayo waxaan halka la adeegsan doonaa in time interval ka laga soo saaro ayuu noqon doonaa screen ki midalan muqaalkan oo kale ayuu ku leeyahay electron beam ku badiyaa halka ay dhexda ayuu ku soo dhaca hadii time base ka la shido time base ka hadii la shido electronku marna cidifkaas uu dhaqaaqaa marna cidifkan uu soo dhaqaaqaa taasina waxay keentaa muqaal inuu sameeyo muqaal leen oo kala madamu speed ku dhaqaaqayo marna xagga u dhaqaaqayo marna xagga u dhaqaaqayo electronki yara screen ka markuu kaaga muuqdo waxaad moodi doontaa line inuu screen kaaga line ku sameysmay ayaad moodaysaa line kaasina wuxuu sameysmaa marka time base ka la shido ayuu ku sameysmayaa qodobka toddobaad halkana uu ino yaalaye waa y gain control waa halka laga maamulo y plate iska oo isaga YG control hadaan dib ugu yara noqdo oscilloscope keenna qodobka toddobaad waa ka weeyi
وقلب كاس لبي سويتش باب تربلي هيو واي سويتش كاس يي سويتش كا واي سكوميت قلبك الى دونا لا ديك سلا هدي لبدا سويتش لا شيدو كي لا شيدو او حشد مايا واي بليتسك ايا شد مايا فولتج كي واي بليتسك ايا شد مايا وانا هلك لغا مامولو فولتج كا واي بليت كا اي لغانا كردين كرو لغانا يرين كرو marka laga shaqeysiinayo osciloscope ka halka voltage ka y blade ka lagu isticmaalay laga badin karo laga yareyn kara wax weeyaan y gain control ka weey y gain control marka sida aan arkano waxa ku qoran fault bear diffusion fault bear diffusion sababta loogu qoreyna will see it reason ka loogu qoreyo weyn arki doona insha Allah ta'ala way balaan oro uga sii socono waxaan ku yiri y gain control ka waxa ku qoran fault bear diffusion oo dawadiga arkayo granular la wareejinayo kale ayuu leeyahay oo la kordhin karo marka grama wheels baa la dhaadaa amplify waxay kordhinayaan an input signal hadba wixii la soo galiyo ee input ka so that for a diffusion given a voltage level is invalid halka maxaa looga jeedaa halka macna looga jeedaa aan ku yara sharaf waxa looga jeedaa waxa lagu oranaya screen keenu muqaal afri waxa ka sameysma rectangle seriyar sida muqaalka hadda halka ay noo yeelo kale waa rectangle ayaa ka sameysmaya muqaalkan wuxuu ka koobay definition talabada qadada waxa jira one definition talabada ku xigta waa diffusion talabada saddexaad waa diffusion marka definition ayuu leeyahay definitionadaasi waa waxa lagu xisaabtamayo vertically iyo horizontally vertically waxa ku xisaabtamaya y platiska horizontal koogana waxa ku xisaabtamaya x platiska ayaa horizontal kana ku xisaabtamaya marka aad kordhinayso voltage kan waxa laga yaabaa inaad geyso barta ay ku qoran tahay two fault bear division oo macnaheedu uu ka dhigan yahay halkii division ba wuxuu ku siinayaa voltage laba fault ah saasoo kala wad ka dhigtay marka aad voltage kaaga aad halka laga maamulayo wareejiso ama y gain control ka marka aad wareejiso tire ka ama wheel ka marka aad wareejiso jineeso hadii aad geyso barta ay ku qoran tahay 3 v bear division macnaheedu waxay ka dhigan tahay halkii division ba voltage ku kusinayaa waa 3 volt oo tusaale ahaan oo kale haddii spotkeenu matalan ama spotkii yaray bartanka istaagi lahayd haddii ay halkaa tagto waxa la tirinayaa inta division ay dhaqaaqday waxa la oranayaa 1 2 3 division bay dhaqaaqday divisionkiiba halkana waxa ku yeela 3 volt bear division ba ku yeela macnaheedu waxa ka dhigan halkii division ba waa 3 volt divisionkiiba waa 3 volt spotkaagu hadda halkaa ku taagan voltage-ki ku siinaysaa waa 9 volt baa loo oranayaa waa 9 volt halka waxaan ka garanaa marka vertical deflection-ku wuxuu cabiraa voltage-ka vertical deflection-ku voltage-ku cabiraa laakiin qiyaasta uu ku shaqeynayo y gain control-ka laga geysanayaa ma 2 volt per diffusion ba ma 3 volt per diffusion ba ma 4 volt per diffusion ba waa qiyaasta uu ku shaqeynayo waa laga geysanayaa waxaan jeclahay tusaaleyaal inaynu halka iyada ku aragno mowda sharxi karo gabigiisa oo dhan laakiin bal example wax screen-ka ka soo baxaya marka bright spot elektronadu marka ay soo gaadhaan screen-ka waxay ku sameeyaan bright spot marka bright spot kaasi hadba goob bay dhacaysaa markay time base-ku u shiday waa x platiski meel bay dhacaysaa marka y platiskaagi ay ku shiday yihiin bright spot-ki meel bay ku dhacaysaa meelna waa laga maamulayaa adoo halkan aad ka shidayso waa halkad ka maamulayso laakiin screen-ka waxa kaaga soo baxaya wuxuu kuu sheegayaa ama type plate kiiba shidan ama x y gain kiiba shidan labada midba kuu sheegaya ba hadaba haynu eegno iyada oo lagu isticmaalayo oscilloscope-kaagi DC marna lagu isticmaalayo AC oo mar la shidayo time base-ki marna la shidayo y gain-ki ama y plate-ki la shidayo voltage-ki sida halkan hadda aynu ku arkayno
The table below shows muqaalada ee hoosta inooga muuqda ama table hoosta waxa inoo tusayaa sample of display of direct current and alternating current. Muqaal yar oo soo bandhigaya direct current iyo alternating current. When the time base is switched on and off. Marka time base ka la shido iyo marka time base ka la baqtiyo. Bal hadda muqaalkan koobaad, muqaalkeena koobaad hadda u fiirso. Muqaalkeena wuxuu ino muujinayaa sida hadda muqaalka aad ka arkayso. Oscilloscope-ka waxa lagu isticmaalay direct current. Time base-kaagina waa la baqtiyo. Time base-kaagi waa la baqtiyo. Laakiin why gain control ama why gain-kaagi baa shidan? Why blade-kaagu saas ahaayeen? Bright spot-ka kor bay deflection ugu sameynayaan. Marka bright spot-ki meel sare tagtay. Bartanka halkaas markay tahay, bright spot-ki kor bay u kacday. Halkaasii taagnaanaysa iyadoo dhibic kaliya taa. Bal muuqaalkeena kan labaad hadda u fiirso. Waxa la isticmaalay direct current waa DC, laakiin time base is switched on. Time base-ki baa la shiday. Time base-ki ayaa la shiday. Why blade is keenah input code uu shiday ama voltage code waa on uu shiday why blade kin maxay sababeen ama why gain kaagu muxuu sababay inay spot kaaga meel sare tagto xagga sare inay tagto ay sababeyaa time base kin wuxuu sababeyaa inay spot kaaga marna xagga ay u dhaqaaqdo marna xagga ay u dhaqaaqdo yani inay u dhaqaaqdo inay spot kaaga u dhaqaaqdo ee horizontally ay sababeyaa eg way gain-kaagu wuxuu sababay inuu kor ay tagto time base-kaagina wuxuu sababay inuu horizontal ay u soo socoto ay ku sababay marka bright spot-kaagi sida aad muuqaalkaaba ku arkayso de waxay sameeyneysaa line-ka yar ee madaw halka kaaga muuqda ayay sameeyneysaa way balada ka soo talaabada saddexaad wa muqaalka saddexaad ee hadda aynu ku haysano oscilloscope keenay ama CRO-gi wax la isticmaalaya alternating current laakiin time base-kaagi is switched off wala baqtiyo waana alternating current waa AC time base-ki is switched off baa laga dhigay la soco waxaan kugu yiri marka la isticmaalayo way gain-ka hadii lagu isticmaalo DC way gain-ku wuxuu sababayaa in dotkaaga ama bright spot-kaagu xagga sare u istaagto hadii laakiin alternating kala la isticmaalayo oo time base-kana off laga dhigo waxa iimanaysa white blade-kaagi inay marnata sare positive noqoto marna hoos positive noqoto marka bright spot-kaagu waxa noqonaysa mid marna kor u socota marna hoos u soo socota dibeena line vertical ayaa muqaalkaagu ku noqonaya okay sawirka labaad ee oscilloscope ama CRO waxa la shiday time base-kii baa laga dhigay switched on waxana la isticmaalayaa alternating current ama AC baa la isticmaalayaa sidii aynu aniga xaggeyga marka soo eegto sayn hore u tilmaanay muqaalkaaga hore waxaan kugu yiri time base-kaagu haduu shidan yahay wuxuu sababayaa bright spot-ku inay u dhaqaaqdo horizontally why gain-kaagu haduu shidan yahay bright spot-kaagu waxay u dhaqaaqaysaa vertically marka labadii oo la isku daray horizontal motion iyo vertical motion kiiba way shaqeynaya waxa ay noo soo baxaya wave shaashada eeg muqaalkii wave ka kale ayay noo soo baxaya muqaalkii wave ka ayaa ku soo baxaya way bal waxaanu halkan ku eegaynaa hal example ama example wixii aynu ka gaarno oo ku saabsan measuring potential difference sida loo cabiro voltage-ka ama waxa loo yaqaan potential difference-ka sida loo cabiro ama cabirka sida loogu sameeyo aynu halkan ku eegaynaa in order to measure si loo cabiro in order to measure the potential difference si loo cabiro potential difference-ka we need to move waxaanu u baahanahay inaynu u dhaqaajino the bright spot electron ke niyara bright spot-ki uu sameeyay
at the center bartan ka wayn inuu keenna halka wayn inuu keenna bartan ka wayn inuu keenna before the y input is connected to the any circuit korintan y input ka laga shaqeysiinin sayn potential difference ka u cabirno waa in marka hore bright spot ka bartan ka la keenna bartan ka waa la keenna marka bright spot ki marka bartan ka la keenno maxaa dhacaya what happiness hadii y input la isticmaalo hadii oxono waniga kugu yiri waxa wax ku cabira waa fault bear diffusion aya lagu cabiraya y input ku fault bear diffusion ama y gain ku fault bear diffusion buu adeegsanaya sidaa daraadeed hadii y input ki marka la galiyo bright spot kaagu ay halka tagto waa inuu jira marka qiyaas aad haysatay marka hore oo tusaale ahaan oo kale diffusion voltage inta lagu buu ku tilmaamay waa inuu ahaada waa in la yidhaahdo diffusion kiba wuxuu ku tilmaamayaa one fault bear diffusion ama two fault bear diffusion ama three fault bear diffusion waa inuu halbeeg ku sii lahaadaa marka waxaynu ka horeynaynaa measuring sida aynu cabirayno ama cabiraada potential difference of a DC potential difference ka direct currentka waxaan ku yara akhriyayaa balad inta bob iska kugu jirta si degdeg ah the time base is switching off time base ka wala baxteenaya when the potential difference is applied marka potential difference la doonayo laga shaqeeyo why potential difference ka why plates ka ayaa cabiraya marka potential difference lagu isticmaalayo to the y input ka an electric field is set up between electric field ayaa marka ka abuurmaya inta u dhaxaysa the plates labada plate this will deflect ana waxa sababsa inuu weeciso the cathode ray flooding cathode ka hayd either up or down kore hoos midow marka the deflection of the electron beam by an electric field qalloocsanka ay ku keento electron beam ka electric field kaasi wuxuu proportional leeyahay voltage applied hadba voltage ka la isticmaalayo inta uu leeyahay the reading of the voltage can be determined voltage ka akhriskiisa waxa go'aaminaya by referring to the y gain iyadoo tixraaca laga tixraacayo y gain kana waxa lagu cabiraya faults bear diffusion ayaa lagu cabiraya hadda u fiirso example ayuu baad wax ku garan karsaa the figure shaxankani ama if the y gain is two fault bear diffusion y gain kiba laga dhigay two fault bear diffusion ama two phi bear diffusion what is the reading of the potential difference hadda waxa potential difference ka habada yar halka ino taala bright spot ka halka taala potential difference keedu waa imisa pd geedo taali niga doonayaa maxaa lagu yiri waxa control kaaga ama halka aad ka shidan qaadanaysa wax weyn waa intaa yar ayaa ku hagaysa waa two fault bear diffusion oo macnaheedu diffusion kaagiiba waa laba fault barta laga dhaqaaqaya ama zero guna barta laga dhaqaaqayaad ka tiradasa imisa diffusion ayay spot kaaga ay dhaqaaqday waxa dhaqaaqday kow laba diffusion ayay spot kaaga dhaqaaqday waa kow laba halkaasi aad taagantay laba diffusion bay dhaqaaqday diffusion kiiba wuxuu ku siinayaa two faults ayuu ku siinayaa marka waxaad leedahay laba diffusion marka lagu dhufto oo diffusion kiiba ku siinayaa two faults voltage ka ayay noo tilmaamaysa spot keenaasi waa four faults voltage ka guud ee ay noo tilmaamaysa spot keenu waa four faults marka qaabkaas aad uga shaqeynaysaa spot kaagu hoos waa la keeni karaa oo halka waa la keeni karaa okay what is the voltage bala dad tusaale labaadna u fiirso spot keenu yara waa ka halka inoo yaala this is the bright spot center keenu waa ka bartanka laga shidaal qaadanaya waa maxay voltage ku waa imisa seenu qiimaha voltage ka u sheegno waxaad leedahay halkan hoose eeg waxa lagu siiyey control ku waa muhiim y gain kaagu waa one fault bear diffusion marka saad voltage kiisa u hesho tiri how many diffusion baad dhaqaaqday how many diffusions ayaa la dhaqaaqay waxaa la dhaqaaqay kow laba saddex afar spot kaagu halkaas uu joogaa afar diffusion buu dhaqaaqay waxaad leedahay waa afar diffusion halkana maxaa ku yaala one fault bear diffusion macnihiisu waa maxay diffusion kiiba waa one fault isku dhufo maxaa soo baxaya four faults diffusion kiiba waa four faults ayaa halkaa kaaga soo baxaya okay bal tusaalahan labaad u fiirso
سؤال لباد بالغوديو برايت سبوت كاغي وكا ولي واحد لغا دونيا وات از ذا فولتج وما هي فولتج كاغي واي جين كاغي نو 5 فولت بير ديفيشن واي جين كاغي وا 5 فولت بير ديفيشن 3 ايمس ديفيشن بو دقاقي سي اد واش فولتج كا هلكا كبلو سنتر كاغي وكاسه كو لافا صدح افر بو دقاقي division kin muxuu ku siinay 5 volt 5 volt marka lagu leeyahay bear division macnaheedu waxa ka dhigantay one division wuxuu ku siinaya 5 volt meesha waxa ku yeela 2 3 4 division ba ku yeela 4 division oo midkiiba uu ku siinaya 5 volt waxa kaaga soo baxaya 20 volt voltage ka hadda bright spot keenu noo talmaamaya waa 20 volt weeye measuring short time interval abirada time interval ka isagana sidoo kale waxa la baqtiinaya way gain ka oo waxa la shidaya time base ka waxa laga fiirsanaya marka ama la eeganaayo waa horizontal deflection marka arday waqtiga ayay nagu yar oo ni saamaxayn inaan tusaaleyaal dheerada ka bixino waxaan sayid in kula talinayaa hadii Ilaahay qadaro bal inaad horizontal deflection ka idinku isticmaalaya soo saartaan time ka time sagana time base ku halkii y gain ku ka ahaa fault bear diffusion time ku wuxuu ka yahay time bear diffusion waxa lagu seenayaa halkii diffusion time ka uu ku seenayo ayay sagana lagu seenayaa halka ayu cashinkaynu noogu joogayaa wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.